نيروبي حافظ أوغو سيدان أوغو داد كبادان أوغو جناسيق حوغن أوغو محايا هايدا يودنسان أوغو تاقير هذا بادان حق دولدا أوغو قيمة بادان أوغو مساجد بادان أوغو أردايدا بادان أوغو دالينتا بادان بانو نهاي وحاي مودين صومالي إناي مرايسو كنتون سنكوهر مركي عيالاش اللغة سمين جري مركي حيروين كاللغو قوري جري أو لغو جري مركي لرافي جري مركي اسكولة اللو ديدي جري ودن كان كينيا وودن فرنوي رير رير كحيقا مجرتو روح والبا هداي صومالي تمي كوكوينا واتمي جلوانا واتمي أين محايا هيدا يعيد كفتنا واتمي نوال بماشو كيمي ولا يقانا مركي الأركي كوالتيغا أمدان إيا النفط كجرتا إيا سنتاج أي ليهين إيا إنا ديدان يهين إن عبت هوست هيدا أي قلان بالا يري واي صومدان كا إن حبنت أقص الرئيسة مانتا صوماليا إذن كا هيا أمنيغا ودان كا سيحوغن أوغا قيبقاتا وحي فوضى ودعي كو مجرنا عنك قبيل أن عبنا هاي مجرو نبدا كتلينينا وناغا كتلينينا دولدنا واتاقيرينا ويلشينا نقربان أنا هاي مدحوينانا وحن أغيسينينا إن إلا إيماشا وقدم بيسا أنو لصفنا هاي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين إلهي با مهدسن مضن أو وناكسن متيستي إن لغو مهديو أو لرالي قشو. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا والحمد لله على كل حال ونعوذ به من حال أهل النار. معاشر المسلمين ساكا يمانتا وأن هالك يسوقنمي مركا كوادي هرتا ومالين وين وي ومالين إلهي سبحانه وتعالى مالمه سكمدا ومالين أمدا صوماليات أفكو ذا أنكو هضليو ee kinya degani khaas ahaan nairobi joogta isliina u badan dhammaantood ay golaha isugu yimaadeen culimadoodi siyaasiyuntoodi ganacsatadoodi dhalinyaradoodi ardaydoodi dumarkoodi aan social media hoodi ilyartu ay isqabtayeen loo kala harin waxaan filayaa laba saddex kursi ba ka banaan dhowrkii kun ee kursi oo saaka loogu talagalay waxa yaab leh marka dadka inta la eeg maxay isugu yimaadeen horta ilaahay baa isu kaaye keenay alxamdulillaahi dhaha marka xigta dantayada isu kaaye keentay ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa inoo fududeeyay in aanu saaka goobta isugu nimaano danteennana aan ka wada hadallo danta dalka Kenya iyo amnigiisa iyo wada noolaashaha iyo maxay ahayd qaabsan u socodka aanu saaka halka ku taageero baanu isugu nimi ilaahay baana noo fududeeyay ilaahay baana boqol jeer ooga mahad celinayna midda labaad annagu ma xaafadanaanu joogno ma aha xaafad xaafadaha la midka ah kikomba iyo dandora iyo maxay ahayd ee xaafadaha meelaha ama Kenya Nairobi ku yaala lamid maaha Nairobi xaafada ugu sidan ugu dadka badan ugu ganacsiga xoogan ugu maxay ahayd ee wadanisan ugu taageerada badan xagga dawladda ugu qiimaha badan ugu masajida badan ugu ardayda badan ugu dhalinta badan بانو نهاي إسلي ما أها حافظ حافظ على مدى وسيتي وعاصمة دوية وحي عاصمة لجيه الجري
oo xaafadan ka maqan anigu ma garanayo darrata ugu dambeysay waxaanu furnay moolki ugu weyna afrika badankeeda ugu weyna intaas oo madaxweyna isu daba martay waa la hadal haya waxay moodeen soomaali inay marayso konton sano ka hor markii ceelasha laga sumeyn jiray markii xirooyinka lagu guri jiray oo la gubi jiray markii la raafi jiray markii iskuullada loo diidi jiray Nairobi University waxaa dhigan jirtay bar dhow oo anigu ogahay waxaa dhigan jirtay 36 arday baa Nairobi fakultiyadeeda kala duwan dhiganaysay taariikhda dib ugu laabta Yuusuf Xasan waa ila jooga raggii ugu horreeyay wuu ogyahay waxaan la soo sheekaystay raggii ugu horreeyay oo Maxamed Ibraahim uu ka mid yahay oo Supreme Court-ka jooga Faarax Macalin baa durraata ka hadlayay ragga ragga ah ee waddanka maanta ka muuqda markay jaamacadaha dhiganayeen 100 arday ma dhanayn durraato markii la sameeyay tirakoob Nairobi University waxaa dhigata 100,000 arday ku dhawaad oo Soomaali ah jaamacadaha kale iskada waddankan Northeastern baanu ka degnaa haddaan Soomaali nahay walcuna qabateeyay waxaa loo dhigay bridge oo waxaa la saaray xukun military cunaqabateen adag baa lagu hayay siyaasaddu markay isburfurtay oo xisbiyada badan waddanka loo ogolaaday baa xoogaa nafis aanu helay oo kuuradeenna loo baahday taageeradeenna loo baahday xoogaa culayskaana laga fududeeyay intii yareed oo nafiska aanu helay baa Nairobi soo galay jaamacadii baanu galay ganacsigii baanu galay ganac maxay ahayd ardaydii dugsiyada hoose dhexe baa soo gashay aqoontii baa kobacday fikirkii baa kobcay maxay wadajirkii baa kobcay waa muuqanay maxaa yeelay ilaahay baa ummad jirta inaga yeelay oo caqli iyo iimaan iyo diin iyo dhaqan iyo dhaqaale isugu kaaya daray meesha aanu istaagnaa sida bini'aadamku u dhaqmo baanu u dhaqmaynaa haddaanan ka horreynaynin uguma hoosayna wuxuu ilaahay abuuray waa muuqanaynaa talo baanu leenahay dhaqan baanu leenahay xoolaanu leenahay diin baanu leenahay wadajir baanu leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina makaniyay dhulkii Nairobi haddaanu ka muuqanay weligeen waa ka muuqan lahayne waxaana lagu hayay bridge baana lagu celinayay waxaan wallaahi alcadiim aan garanayaa Northeastern marka dadku ay dhintaan kafanta lagu aaso Nairobi ayaa laga soo dooni jiray Bamet baa loo soo goosan jiray in laga soo gudbo bridge-ka Northeastern Garissa aabahay baa ka shaqayn jiray macalinka ahaa oo soo dhameyn jiray oo koloniga ka soo dhameyn jiray soo ma garanaysid waa waqti aanan fogeyn weeye maanta laakiin siduu wadaadkii iga horreeyay sheegay xubnaha ugu sarreeya waddanka ayaanu ka muuqanaa markii nala arkay inaan dad nool nahay waa arkayseen documentary-ga la soo saaray oo ay ardaydu aad iyo aad uga falcelisay laakiin inteenan odayaal baan nahay waxa socda iyo waxa la isla maagan yahay iyo waxa lagu hadlayo iyo statement-iga ay jeedinayaan cadowgu ma inaga dhaadhacsana dhalinyarta waxay og yihiin waddanka inay leeyihiin annaguse xoogaa wagas wagas baa inagu jirta bustaha qoyan iska tuura waddankan Kenya waa waddan furan weeye reer reer kaxiga ma jirto ruux walba hadday Soomaali timi kukuyana waa timi jalwana waa timi maxay ahayd ayaa cid kastana waa timi nin walba meeshuu ka yimi waa la yaqaanaa waana lagu soo kala horreeyay annaga ku soo horreynay masayb oo keliya naga soo horreysay soo ma garanaysaan laakiin markii la arkay quality-ga ummadan iyo nafta ku jirta iyo santaaga ay leeyihiin iyo inay diidan yihiin in cagta hoosteeda ay galaan baa la yiri waay Soomaali maxay tahay waxaan idin leeyahay Soomaaliyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idin siiya cid idinkama xigto waddankan Kenya ah waxaan u rabnaa amni inuu ku noolaado amni inuu helo waxaan u rabnaa
محي هيدا يي ودن كان إن نقضى يهينا أفريقيا هريرة هذولن إيجا السودان هذا وجودن بيسا شلي السودان دولة دي وينيد وحلقة قبضة جبلوين حلقة قبضة السودان وأكبر بريسا إثيوبيا وحكة سعدا سوماليا ذني أو هو يضع هيد واتقنا وحكة سعدا كينيا إلهي سبحانه وتعالى شعب كينيا وحوسي يي عقلي هي محيا هيدا يي أقون وكا أقون بذيين وكا محيا هيدا نبض جعليين كوكويا ذو النبض جعشاي جلوا ذو النبض جعشاي مكامبو ذو النبض جعشاي سومالي ذا كسي درون النبض كسي جعل نبض بالقوة ذا جوغا ودن كان روح رير رير كالدون يا إن محيا هيدا يي أدون صدان مجوغان وحبا يانا نهر تبعنا لقوحرين أو هوسكينا آنا كعرارين ودن كدولد بولي يهي روتو aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna marka uu u magacaabay een mafasiisha xubnaha ugu adag ee wadanka maxay ahaydeen niman Soomaali ah oo wadani ah oo Kenyan ah oo aqoonteeda leh oo maxay ahaydeen shaqada ka soo bixi kara waa rag la yaqaan Ruto wuxuu doortay Nuruddin in uu qabto meesha ugu sareysa wadanka laga hoggaamiyo wuxuu abuuray وحال أبو ري إن توش الغوي فيه أولا يراهدو وحي ماشا كدا عاي نور دينا كدن بي عكسي ويو وحا ماشا كدا عاي وحا كدن بي ننك نور دينا هستا كدن بي وانا معروفة والا يقان ننك ديارد لفولي بورسدن أولا عقا أولغو سمينا يمحي أعيدا يي أفجنبي إيا مسوغماسوغ إيا فوضو إيا مظاهرات إيا والي إيا عينكاس walla is yaqaana dibliina siyaasadda waa loo ogyahay dhalinyarada wadanka Kenya dhalinyarada wadanka Kenya waa dhalinyaro aqoon dheeraad leh markii hore waxay moodeen in hawsu ay tahay wadanka maslaxadiisa markuu madaxweynaha hadlay oo uu biilkii canshuurta bending galiyay dib u dhigay waa ka baxeen mudaharaadkii laakiin iskoris iyo maxay ahayd dad lacag loo soo qaybiyay ayaa waxay bilaabeen wadanka inay fowdeeyaan dawladuna waa qabatay waana ku daba jirtaa waana ina ugu kaalmayno habeen hore waxa fadhiyay telefishinka aadan barre ducaala fadhiyay su'aalaha la waydiinayay iyo qaababka uga jawaabay nin lamid habeenkii ku xigay waxa fadhiyay wasiirka arrimaha gudaha Kindiki baa fadhiyay walla yaabay aadan barre ducaale sida uu ooga gudbay su'aalihi iyo wixii wadanka maxay yeelay waa nin aan gadaal ka baqaynin waa nin aanan maxay ahayd ay cidi ay wadin oo asaga iswada Soomaali oo dhan oo dhinac martay ayuu asagu ruuta ka hari waayay oo uu maxay ahayd yiri ninkani waa isla soo jihadnay waa isla soo dadaalnay waa isla soo mintidnay meel aan ooga haray ma leh ruutana garabka midig buu ka dhigtay waana la shaqeeyay wadanka xubinta ugu sareysa maanta Soomaaliya idinka haya amniga wadanka si xoogan ooga qayb qaata wixii fowdo dhacaya kuma jirna anaga qabiil aan cabnahay ma jiro nabadaan ka talinaynaa wanaagaan ka talinaynaa dawladana waa taageereynaa wiilasheenana garab baan u nahay madaxweynahana waxaan ogeysiinaynaa in ilaa iyo meesha ugu dambeysa aanu la safannahay wasalaamu calaykum waraxmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته